kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janalka wararka maanta kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qeybkaa madaxweynihii hore ee dowladda soomaaliya oo shaaca qaada ka qaaday cidda bixisa amarkii lagu qaarijin raba kadib weerarkii lagu qaaday hotel uu deganaa uu ku yaalla muqdisho ujeeddada ka dambeysa bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo la ogaaday xili muqdisho uu dib ugu soo laaban doono isla maanta dowladda soomaaliya oo mushaarka ka jaratay ciidamo dhowaan ku biiray ilaalada musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan muqdisho xilli ay soo baxayaan cabasho tii ugu xooganeed ee ku aadan dhanka dhaqaalaha akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah dad badan oo ku dhintay daadad kusoo rogmaday dalka indunesiya iyo kuwo kale oo wakhtigan la baadigoobayo daawadyaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna imikiia haatan u diyaargarooba daawadshada iyagii oo intaa ka faafahsan waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay shanta abril laba kun ko iyo labaatan haddii ay tahay markii kuugu horreyso ooda soo booqatay janalkeennaha ilaawininasabaskaraab tiraadid kadibna aad huratad calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jecel horumarka dalka innagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday cidda ka dambeysay weerar uu sheegay in lagu qaarijin rabay xilli uu ku sugnaa hotel ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waraysi gaar a uu bixinayay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka maanta uu ku sugan yahay iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee heshiis laga gaari karo isaga oo sheegay in uu weli heshiis jiro islamarkaana uu dhammaaday waktigii sharciga ahaa ee hay-adaha dawladda sida madaxweynaha oo muduxuleedkiisa uu ku egaasiddeeda februaarykunkaaan meesha ay mushkiladdu ka jirto ayuu waxa uu ku sheegay in ay tahay maamul goboleedyada aysan xal ka qaran waxba ka noqon karin oo dowladda federaalk soomaaliya laga rabay in arrintaas ay soo gebagabayso xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdan ay ku mashquulsan tahay muddo kordhin xarig weeraro iyo sidoo kale dagaallo ay la gasho mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada madasha badbaado qaran aya waxa uu sheegay inay u taagan tahay xaaladda cusub ee maanta uu dalku marayo iyo sidoo kale in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah xasan sheekh ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda soomaaliya farmaajo uu la kulmay laba kun siddeed iyo tobankii isla markaane uu kala hadlay in ciidanka aan siyaasadda la gelin laakiin waxa uu sheegay in uu taladaas qaadan waayey isla markaane uu ka diiday madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si buuxda waxa uu kaga hadlay qorshaha ee dawladda federaalk soomaaliya u diyaarinayso oo ay doonayso in lagu dilo madaxweynayaashii hore ee dalka sida sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in laga celiyey garoonka diyaaradaha aadan cadde iyo in sidoo kale ciidamadii ilaalad u ahaa laga jaray mushaarkii isagoo xusay inay taas tahay mid ay xaq u leeyihiin dastuur ahaan waxa uu ka sheekeeyey weerarkii dhacay sagaal iyo tobankii febraayo kaas oo lagu qaada hoteel maiddo oo uu deganaa isagoo xusay in qorshahaas uu ahaa in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh saliif sheekh axmed annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay oo ku sii hoyana meesha ayaan miine baaris ka samaynay si shacabka soomaaliyeed aanan loogu dhibaateen habeenkii oo dhan xabad ayay wadeen tabar ayaa u dayrisay ee maysan ohayn ujeedkooda waxa uu ahaa in ay dilaan keliya madaxweynayaashii hore ee soomaaliya waxa uu hoose ka xariiqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in farmaajo uu colaad ka shaqaynayo isagoo tusaale u soo qaatay gobolka gedo labada baarlamaan meesha uu kala geeyey iyo shanta dawlad goboleed meesha ay kala joogaan maanta dowladda federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay diidan tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyoy dhacdadii sagaal iyo tobankii febraayo ka dhacday muqdisho iyadoo guddigii loo xil saaray loo diiday inay shaqo galaan xilligan مدحويني ياشي هرية سومالي يا دانو وكرا دور جير وحي وير رافكا كو قادين مدحويني ها سومالي محمد عبد الله فرماجو وحي كو ايدين اينو كشقيني دي بودع دالكا يا سيدو اسكور كيني دا مدح دولد دا يا سيدو كالي قارجي مدح دي هرية دالكا اي سيكا قهر hadalkan xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo meel xasaasi ay marayso xaaladda dalka sidoo kale shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka soconayaen muqdishona uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday inkastoo weli shacabka soomaaliyeed ay rajo ka qabaan in dowlada soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku heshin doonaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka qorshaha bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa lo ogaaday iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa ku sii jeeda magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug maadaama muddo afartan iyo shan cishaa uu dhigayo dastuurka galmudug in aanu madaxweynaha ka maqnaan karin deegaanada maamulkiisa muddadaas oo xilligan la sheegay in ay dhammaatay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa waxa uu tegayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug si uu usoo qaata afartan iyo shan cisho oo cusub kadibna uu gelinka dambe islamaanta ugu soo laabto magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo maalinta biritaana dib loo ambaqaadi doono wada hadalladii u dhexeeyey dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidaan oo kale waxaa sameeyey madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe kaas oo maalintii jimcad ahayd ee toddobaadkii tega gaaray magaalada warsheikh si uu dastuurka hirshabelle u ilaaliyo isagoo afartan iyo shan cisho ka maqnaa deegaanada maamulkiisa waxaana dastuurka uu dhigayaa in uusan maqnaan karin wax ka badan afartan iyo shan maalin bixitaanka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa shaki badan la gelinayay iyadoo loo arkay in shirka dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya lagu carqaladaynayo laakiin arrinta ayaa mar kaleeta isbeddelaysa waxaana ila kudho dhow madaxtooyada soomaaliya ay xaqiijiyeen arrintan in gelinka dambe ee maanta uu dib ugu soo laaban doono magaalada muqdisho ee caasimadda dalka qaybna uu ka noqonayo madaxda mar kaleeta ku shiraysa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa loo arkaa in saaxiib dhow uu la yahay madaxweynaha dowladda soomaaliya moxamed cabdulaahi farmaajo waxaana dad badan ay is weydiinayeen markii ay soo baxday in madaxweynaha uu dib ugu laabanaya deegaanada maamulka galmudug in uu ka xanaaqay shirkii ay ka baxeen madaxda dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland iyo in ay jiraan dana kale oo siyaasadeed oo madaxweynaha uu kaga tegayy magaalada muqdisho ee caasimadda dalka dad badan ayaa u arkayy in uu baaqan doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada haddii madaxweynaha galmudug uu ka baxo muqdisho kuna adkaystay inuu joogo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug بل سوى حال حقي جي إن مدحوينا ودب جوس ولا بندونا مجرد مقتشى عاصمة دلكا دا إسلام ركانا وقيب كنا قندونا شركة مدحه دولة دي دولة جبلة جدا وهل كيس لقى سيوى دي سي دولة سوماليا يا مشاركة كجرة عيدا كيلو وان كبيري إلى لدى عبد الرحمن عبد الشكور دولة سوماليا يا بلودي إن عدد السرطان أسكرت كدي وان كشان دولة سوماليا إسلام ركانا كم قنش قوين كل إحسان جارهان كوا إلى ليا سياسيين تمعارض كيسيد وين كجسو كي هرجدا دولة سوماليا سيدا ينوع حقي إلى كل دوم مدحه دولة سوماليا مسؤولين كتر الحزب حزب جو يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة إيه تالس سوماليا يا إنه حق إن, إن لا إن مشاركة لجدو جوجي عيدا إيه كله تدبات عسكري كواس من النقطة إلى إيه هذا عبد الرحمن عبد الشكور عيدا ما ضل عقته لجدو يجي يا وحى انتو إلى على يويه المشرح مدحوين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أو بدن كود أي لوان كبيرين إلى إيه الذي سئي جنرال شيخ يوسف محمد سياد إن لعده أو إيش معارض كمشرحين تا. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa horey waxa uu lahaa ilaalo gaar ah oo aanan ka tirsanayn ciidanka dowladda soomaaliya oo gaarayay ilaa iyo dhowr iyo toban askari hase yeeshee kadib weerarkii dhacay sagaal iyo tobankii februaayo ee lagu qaaday musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa waxaa ku biiray ilaalo beel ah kuwaas oo aad u badan tiradooda waxaana la sheegay qaarkood in ay ka imaadeen dhanka in dhacde oo sidoo kale isku jifo ay yihiin ciidankan ayaa la sheegay inay xoojiyeen ilaalada cabdiraxmaan cabdishakuur iyagoo ka cabsi qaba weerar ay amraan dowladda soomaaliya madaxdooda oo lagu qaado kadib weerarkii dhacay saddex sano kahor oo lagu qaaday guriga cabdiraxmaan cabdishakuur lama oga sababta rasmiga a ee ka dambeysa arrintan ha yeeshee waxaa soo baxay warar sheegaya in qaar kale oo mucaaradka ah askartooda laga joojin doono mushaaraadka ay qaataan mucaaradka ayaa waxii ka dambeeyey weerarkii sagaal iyo tobankii februario lagu qaaday hotel maido oo ay ku sugnaayeen sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud waxay aad u kordhiyeen ilaaladooda iyaga oo ka cabsi qaba weerar mar kaleta kaga yimaada ciidanka dawladda soomaaliya madaxda dawladda soomaaliya oo kala dagaalamaya arrintaas mucaaradka ayaa waxay qaadeentaa laabo mushaarka looga joojinayo ciidamadii ku biiray dhammaantood daawadayaal weli waxaad daawanaysaan oo ad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka imikai yaadtan u diyaargarooba daawashada akbaraadka dibadda dad badan ayaa waxay ku dhinteen daadad kusoo rogmada dalka indonesiya ugu yaraan konton ruux ayaa ku dhimatay daadad soo rogmaday iyo dhul soo go-a uu ku yaalla dalka induneisiya roob mahiigaan ah ayaa khasaare lixaad la geystay waxaana uga sii daray biyoxireenadii oo fatahay oo kumanaan guri uu ku yaalla jasiiradda induneisiya ku taalla gebi ahaanba burburiyey goobaha musiibada ay ku dhacda ayaa la sheegan yihiin dhul aada u baaxad weyn waana jasiiraddo ku yaalla dalka induneisiya kuwaas oo ilaa iminka lala tacaalaya xaaladooda shaqaalaha gurmadka deg degga ayaa isku daya in ay helaan cid ay ka badbaadiyaan waxaana saraakiisha ay sheegeen in dhammaan dadkaas ay yihiin kuwo xilligan badbaadadooda ay socoto in kastoo ay soo baxayaan dhimashada dad conton ka badan afar waaxood oo degmo hoos tagto iyo toddoba tuulo ayaa la sheegay in dhibaatadan ay gaartay sida uu yidhi afhayeen u hadlay wakaalada kahortaga masiibooyinka ee dalka indunesiya markaanu baarno xogta ay soo direen kooxaha goobta gaaray waxaa xaqiiqo ah in afartan iyo kow qof ay e ku dhinteen toddobiyo labaatankanla weli lagu leeyahay sagaal kalena ay yihiin dhaawacyo culus hase haatee barsaab ku-xigeenka ayaa qiyaasti waxa uu ku sheegay in lixdan ay yihiin dadka dhimashada ah halka inta la la'yahana uu ku sheegay kudhawaad soddon ruux waxaana intaasi sii dheer inay jiraan dad dhaawacyo culus qabo oo tobanka badan rugmishada daadadka oo ahaa maalin ka hor ayaa dalka induneisiya ilaa immika waxaa ka socdo badbaadada dadkaas loo samaynayo dadka la la'yahay ayaana waxay gaarayaan in ay gaarayso maalin iyo habeen iyo maalin kale in ay tahay wakqtiga lala'yahay waxaana tiradu ay tahay mid sii badan karta saacadba saacadda ka dambaysa maadaama dadku ay yihiin kuwo ilaa imika aana la ogeyn qiyaasta intay ay gaarsiisan tahay musiibadan oo kale dhowr jeer aya ku dhacday dalka indunesiya waxaan roobab dabaylo xoogan wato ay ku dhifteen jasiirado badan uu ku yaalla dalka indoneisiya kuwaas oo waxyeeladii ugu badnaa u geystay dad shacaba oo ku noolaa guryahooda dawladda indunesiya ayaa mudooyinkii ugu dambaysaba waxay ka digaysay in daadad iyo roobab xoog leh ay ku dhifan karaan qaybo badan uu ku yaala jasiirada hadda ay saameynta ku yeesheen laakiin dadka reer indoneisiya ayaa ahaa kuwo digniinahaas aan dheg jala qusiin dhibaatada ayaana mar qura ay ka war heleen markii ay soo gaartay daawad yaalintaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen janalka wararka maanta waad ku maasantahiin lasocodkai lasaan qaadka warkeenna